السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين ولا لا يسود وادا ما انت وحن اللي وداقة يا فرصاد قف كستو إن غمي ده وسمين كرو والعك كهلي كرو وآدي آدو فضود بريئة بلابي كرتيد عاواد سمين كرتيد وقت كستو أو أسبوع عن كمي ده آدي كوهر كلي كرو فرصاد داسي ده غالب بادن كاغما باهنا لعقنا كاغما باهنا وفرصاد مقالك كستو أو سوماليات أو بلشاله لقفة يدي سن كرو سود وادا برنامج كودي هيسا فضلا سبسكرايب تنا صار إشاد مقالدنا وكلي أدو هشان يا الله إني ناديتك وسعيت إني استهديتك فهديت بالقرآن والله ليل متى دير هذا ويرك لنا شغل إن شاء الله برنامج شيء بدن أو جناسي آه أو فائدة بدن أتكلم دون تان يقابل دقالك وسمين كرتان أي نسوي ودنا إن شاء الله قف كستو إذا كان كم دنا فريمه إنه ويسوق عنا وأنا نسوي شوابة وحوي ما توحنا هلك السوق هذا إن عجبر كم دا oo su'aal isoo weydiisay ganacsi su'aashaas oo muqaalkan dhexdiisay inuu ku jawaabi doono dhamaan dhalinyarada iyo akhyaartayna ka tirsan ee jecel inaan su'aalo uga soo jawaabo fadlan qaybta commentiga hoose ugu dhaafa muqaalkan muqaalka ku xiga ayaa su'aalaha ugu muhiimsan qayb ka mid ah ayaan shaashada soo saari doonaa oo aan idinka soo jawaabi doonaa haddii maanta su'aasha soo qaadano waxa su'aal inoo soo dirtay gabadh la dhaho Nimca Faarax Nimca Faarax waxay inoo weydiisay su'aashan oo ah السلام عليكم ولا الأضواء ما هالسنة أنا جوا حن ربعين عن جناسي كقسم أيوة كوني يشم بقوله دولار إما حاول جوف ضد أن كوقبتها في جريد يقصوا عاوي فضلا ولا المهد سنة ولا الأضواء مظن وأنكم ما سنتين مغالطة جناسي قام سعر نقالها كجاه اللي نادك حرنت هاي هدا أنت لو ينكو سيو أت كوني يشم بقوله دولار العكس سمين كرتين تلاد كواد ولا الأم كولا تلين لها وحوي وحد سمين كرتا برنامج أه إن جوب أم سك إيجنسي إن lugu diwaan galiyo shaqaalaha nadaafada waxaan la soconaa waxa jirta shirkado badan iyo ganacsiyo badan oo u baahan adeeg nadaafadeed in loo fuliyo waxay u baahan yihiin dumar u sameeya oo qor waqti gaar ah imaada hawl gaar ah u qabta badana waxa dhacda in aan la helin meel loogu hagaago dadkii shaqada nadaafada ha qaban lahaa marka hadii aad qorsheysid 5 gabdhood 10 gabdhood ama 10 dhalinyar ah oo barnaamijka qaban kara oo hoteelka rooti wajahadiisa u soo xaadi kara oo soo nadiifin kara oo soo xaqi kara een maxay ahayd shirkada u soo masixi kara aad shaqaale u diri kartid shirkadiina waxa weeye waxaad ka qaadanaysaa qiimaha la heshiinaya dadkii ku shaqeynayna commission ayaa siinaysa marka agency ee nadaafadeed ayaad sameyn kartaa oo ku yeesho $500 aad ku bilaabi kartaa fikrada labadan ku soo jeedinayo waxaad sameyn kartaa ku yeesho $500 machine ice cream ama si machine chalato machine kaasi waxaad geyn kartaa goobaha waxbarashada badana iskuulada hoose iyo secondaryashu isku meel bay ku yaalaan ama si iskuulka arday badan haysto oo kale ayaad raadinaysaa meel kamid oo meelaha ku dhow ayaad machine ka dhiganaysaa booskaas aad u kireysanaysaa machine ka waxa weeye chalatadi ice cream ti iyo mooski sandwichki iyo waxyaalihi ay carruurta gelin jireen ayaad waqtiyada ugu diyaarinaysaa waa shaqo fudud een waqti badanna ka qaadanayn oo gelinka hore amsi gelinka dambe sameeyaysid lacag badanna ka sameyn kartin shaqada saddexaad ee kalaan kugu la talin lahaa waxaad furi kartaa oo $500 ku sameyn kartaa haddii ku wanaagsan tahay cunta karinta iskuul cunta karin oo gabdhaha yaryar amsi dumarka lagu barayo qaabkay cunta fiican u karin lahaayeen qaabkay sharaabo fiican u sameyn lahaayeen cunta karintu aad iyo aad ba hadda loo xiiseynaya in laga barto iskuulada laga bartana haba yaraatay aad ma badna oo fursad aan magaalada joogtid amsi meesha joogtid ku sameyn kartid waxa weeye ku yeesho $500 ama wax ka yar ayaa kaaga kacaysa waxa kale oo aad sameyn kartaa saaxiibada ah iyo adiga ayaa team sameyn kara home tuition baad sameyn kartaan dadka ayaa waxbari kartaan gabdhaha yaryar kale iyo faamilada u baahan caruurtooda in casharada loogu celiyo kale ayaa isdiiwaan gelinaysaan macallimiintaas ama quraan soo bar ama xisaab soo bar ama english soo bar waxa weeye ama waalidkiina qiimad ku leeyahayshinaysaan ardaydiina cilmigiina u gudbin kartaan marka personal tuition baa la dhahaa aad bi caalamka uga shaqeysa fursadahaas oo dhan nimcay wad sameyn kartaa dhalinyarada kale Soomaaliyeed u baahan inaan insha Allah fikrad uga soo jawaabo ama su'aalo uga soo jawaabo qaybta commentiga hoose ee gudhaafa marka hadaynu salaabno fikradeenii ay maanta ka hadlaynay fikradaasi maxay tahay fikradaas walaalayaal waxa weeye fikrad ah in aad kireysid ama si aad yani waqti aad uga faa'iideysatid guriga aad degan tahay ama hantida aad haysatid qol kamida in aad ka kireysid qof kale oo Soomaaliyeed oo magaalada imaanaya oo u baahan inuu meel saxdo ama si uu meel dego caalamka aad iyo aad ay fikradaas uga shaqeysaa lacag badan ayaa laga sameeyay waxa dhacda dad badan inay iska haystaan qolal badan oo ka banaan ayna wax dana ku qabsan
dadka caalamka markaa waqti xaadirkan waxay sameeyeen fikradna hadda ilaa 3 sano ugu dambeeyay ay soo caanbaxday aad iyo aadna waxa weeye lacag badan baa laga faa'iiday qofkii isagoo shaqeysta isagoo daniis haysta ayaa haddana gurigiisi waxa uu noqdaa qayb kamid oo u shaqeynaysa lacag u sameeyaysa sidee ay ku noqotaa fikradaasi qofku wuxuu sameeyaa maartay shirkad waxa jirta een yaani wadamada reer galbeedka oo kale oo Airbnb la dhaho waxa weeye gurigaaga ayaad qolkii banaana sawiraad ka qaadaysa een sariitiisi iyo wixiisi baad dhigaysaa qofku ku jiifsan lahaa dabcan qofkii markuu magaaladaada yimaado waxa weeye halka hotel qaali ka adi lahaa oo laga qaadi lahaa $30 $10 $40 $60 waxa weeye qofkani wuxuu kaga kareenayaa $20 $15 waa caalamka Europe marka hadda qof kasta oo dhalinyaro ah qof kasta oo dalxiis ku jira qof kasta oo kharash yaani dheer yar rabin in muddadaas ka baxdo wuxuu sameynayaa 5 cashuud danta ka soo qabsanaya magaalada qof kale oo gurigaasi boos ka banan yahay ayuu gurigiisa ka kareysanayaa qolkaas inta muddada 5 cashaa habeen kasta wuxuu iska bixinayaa markuu ka tagana gurigaaga uu ku banan yahay dabcan qofkii aad ka kareynaysina waxa weeye intaan ku iimaan ayaad ogaanaysaa amase xafiiskaad ka soo kaxaynaysid ayaad ku ogaanaysaa macluumaadkiisa marka saasad ku dooran kartaa maxaa fikradan u soo qaaday waxaa jirta in waqti xaadirkan magaalooyin badan oo Soomaaliyeen ay hoteladii qaali noqdeen oo qolkii ugu yar lagu kareynayo single-ka $15 qolkii kale lagu sii kareynayo $25 qaarkood lagu kareynayo $30 qaarkood lagu kareynayo $100 qaarkood lagu kareynayo $100 intaas oo dhan baa weyn aragnay hadda magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu degto sida caasimadda Hargeysa oo kale Garoowe oo kale Boosaaso oo kale magaalooyin badan oo weyn Muqdisho oo kale hoteladu waa qaali ma goyn kartin haddaan rabo inaan hadda Hargeysa aado markaan hotel degayo $15 ayaa habeenkii bixinayay oo hotelka aan degana weli ma isagoo qol single ahaa marka $15 habeenka saddexaad kaliya markaad joogtid waa $45 toban habeen haddaad joogtid waa $150 marka maxaa dhici karta qiimaha qaaliga ah intuu qofkii ka bixi lahaa dad badan waxay naga mid jira bukaana oo jecel inay magaalooyinka waaweyn dana ka soo qabsadaan caafimaad dad waxay jira maartay yacni baasaboor doonaya dad waxaa jira maxay ahayd waxbarasho doonaya dad waxaa dana gaar ah inay dowladaha ka soo qabsadaan oo kale doonaya dadkaas oo dhan waxay weey danihiina way leeyihiin magaalada inay joogaan bareeban marka maxaa dhacda hoteelkii qaaliga ahaa ayaa kharash badan kala hara waxay jeclaan lahaayeen haddii heli lahaayeen maxay ahayd guriyo ama meel munaasib ah oo ay kareystaan oo dhaqaalana maartay yacni dhaqaaluhuna ugu seef gareysmo iyagina ay danahooda ku qabsadaan haddaan idin qorsheeyo maxaa samayn kartaa marka ka soo qaad waxa weeye sanadkan maamulada Soomaalida doorashooyin badan baa ku socda magaalooyin badan ayaa mashquul noqonaya waxaa mashquul noqonaysa Garoowe waxaan mashquul noqonaya Baydhabo waxaa mashquul noqon doona Kismaayo waxaa magaalooyin kale oo maartay bulshadoodu badan tahay ayaa jira iyaguna sida Hargeysa oo kale oo dad badan dana ka yeeshaan oo meel xarun dowlad u ah oo maartay dhakhaatiir badan ay joogto oo ganacsiyaal badan ay joogaan oo dad badan ay aadaan oo xarraa ka soo galaan naka maxaa samayn kartaa ka dhalinyaro ahaan waxaad samayn kartaa inaad yacni 10 guri 15 guri wixii inta aad soo heli kartid ee qol ee banaan qolkaasi dabcan inuu fresh yeelo inuu jirkaan ama meel biyo yar oo laga weesisto biyo laga cabo labada shardi ay yeelan iyo gogosha nadiifta ah ee qolka uu qofku seexan karo ama laba sariirodba ama laba qof oo kale hadii inay kala seexan karaan inaad samaysin waxa weeye marka waxaad soo diiwaan galay waxaad la xiriiraysaa shirkadaha socdaalada oo qaarka bariga ka yimaada qaarka galbeedka ka yimaada qaarka diyaaradaha wax ku keena taksiilayaasha dadkaas oo dhan ayaad la xidhiidhaysaa dabeetana qofkii intuu ka aadi lahaa hotel qaaliya waxa la oranayaa warniyuhu gurigan sawirka eeg gurigan noocaasa gogashaasi taallo xaafaddaas ku yaalla ma degaysaa habeenkii $3 ku seexo $3 iyo bar ku seexo sida hadda yacni xagga $15 ka bixin lahayd marka qofkii isaguna $3 iyo bar ama waxba kuma aha ama $3 wax kuma aha inuu meel ku seexdo hoteelkii $15 ka bixin lahaan uu ka badbaaday qof kale oo saaxiibkii uu la saaxiibo oo magaaladii ka bartana wuu helay dadkii iyo magaaladiina qofkaas ayaa kala tusi kara maxay ahayday lacag badanna waxa weeye u dhaqaaloobaysaa qofkii adigii guriga lahaana habeen kasta uu joogo lacag ayaa yani gurigaaga aan waxba aan ku sameynayn lacag ayaa kaaga kordhisa marka waxaad sameynaysaa waxaad sameynaysaa suuqgeyn ayaad sameynaysaa dabcan qof kasta waxa weeye shirkadahaas ayuu la xidhiidhi karaa waa qol 3 qol 10 qol hadba wuxuu hayo waxaan la socdaa oo kale hadda markii tusaale ahaan Garoowe doorashooyinka ugu dambeeyay ka dhacaysay ama markii waftiyada dawladda federaalka kale iimaanayaan in hotel la saxdaba la waayo anigaygan aan kula hadlayo waqtiyo gaar aan Garoowe aadayo oo kale
waxaan waayay meel allaale hotel ha qol oo ay ka banaan tahay. Maxaan samayn karaa marka? Waxaan noqotay inaan maalin dhan iska baartay saacad dhan aan gaariga ku wareego aan hotel waayo. Marka haddii shirkadda socdaalada hayso 15 guri ilaa 20 guri oo maartay yacni guriga waxa weeye intaas oo dhalinyaro qofkaasi jooga waa saas halkaas yacni waa aamin waa ka yacni aan heli karo waxa weeye gurigaaga ma iska tagi lahaa waa dad Soomaaliyeed waa dad Muslim waa dad isku dhaqanahay waxa weeye waxba iga xumaan mayso oo qof la garanayo dabcan marka fikraddan qof kasta uu samayn karaa way ognahay dhamaanteen 200 300 wax maynahayna gabdhaha kale hooyo Soomaaliyeed oo maartay ganacsi ama si qorshe doonaysa oo kale ay marti gelin karaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo Soomaaliyeed haysta qol ka banaan dhalinyaro kale ama sirar kale oo Soomaaliyeed oo danale ay marti gelin karaan yacni inagu iska marti gelin jirnay hadana qofku markuu maartay yacni fursad leeyahay ama si uu meesha yacni dabcan qarash ka bixi lahaa adigana insha Allah wuxuu ku ogolaanaya aduna lacag wad ka samayn kartaa waa fikrad aad iyo aad wanaagsan oo fikrad lacag laga samayn karo waa Airbnb oo kale qorshaha caalamka nada galbeedka ka samayso guriyaal badan oo London inta aad hotel aad istaraydeg aad $100 ama $50 bixin lahayd ayaad guriyo badan oo iska nadiif ah sariit iyo wax kasta dhex yaalaan ayaad waxaad ku helaysaa $20 aad habeenkii ku saaxiibtid fikradan noocaas oo kale ayaa wadanka laga samayn karaa waa tusaale gaaban oo lacag badan lagu heli karo ha laga faa'iideysto dhalinyaro haddaad samaysid haddaad lacag ka samaysayna fadlan ii soo sheeg aad iyo aad baan dhammaantiin la jeclahay inaad guuleysataan insha Allah aad dhaqaale samaysataan marka dhammaantiin waxaan idinku leeyahay haddaad rabtaan maartay wixii insha Allah kale fikrada aan ku biiriyaa mise tusaaleyaala fadlan xagga hoose commentigaygu soo qora wana akhriya qof kasta oo commentigiina kamid ah waxaan jeclahay insha Allah inaad dhammaantiin idin soo jawaabay inta awoodeeda fadlan haylaawna inaad subscribe saartaan channelka sad muqaalo badan oo faa'iido wadaaga aad uga heshaan oo danihiina iyo danahaygu insha Allah in ka wada maartay ka iskula wadaagno muqaalada waxaan kala wadaag la soo xidhiidhi kartaa haddii aad jeceshina la soo xidhiidhaan Instagramkayga ama Facebookkayga labadaba la soo xidhiidha aad iyo aad yar mashquul kugu badan yahay laakiin insha Allah social media waxa weeye waygu fududahay in ka soo jawaabo aad iyo aad baan dhammaantiin salaamaya waa muqaalkan iyo muqaalka ku xiga insha Allah iyo muqaalo kale oo badan oo ku saabsan ganacsiga aad iyo aad baan salaamaya.